halkani waa qonaa TV ku soo dhawaada barnaamij horeedkeena xilligan qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamid ah wasiirka diinta iyo qaafta xukuumadda Soomaaliya Muqtaar Roobo Cali Abu Mansuur iyo ciidamo aad u tiro badan oo ka degaya magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilli wasiirku magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu xoreynayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee haatan ku jira gacanta dagaalamayaasha Al-Shabaab sidoo kalena saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicaziz Laftagareen uu arintani si weyn uga carooday sidoo kalena waxay sheegeen inuu tilaabo weyn qaadi doono uuna ka soo horjeesan doono imaatinka uu ku tagayo magaalada Baydhabo wasiirka diinta iyo qaafta xukuumadda Soomaaliya Muqtaar Roobo Cali Abu Mansuur iyo xogo sira oo laga helayo safarka wasiirka ayaan idin soo gudbin doona xogaha kalena waxa kamid ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya oo la sheegay in uu la balansanaa sidoo kalena uu kaga baaqday kulankii uu kula lahaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu magaalada kala kulmay fajac iyo makaag sidoo kalena waxa uu doonayay in Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya uu kala hadlo askarta iyo dhalinyarada ku sugan dalka Eritrea oo ay doonayso dowladda Soomaaliya in dib loogu soo celiyo dalka xogaha laga helayo sidoo kale xogaha rasmiga oo aynu ku heleyno xafiiska Ra'iisul Wasaaraha ayaan idin la wadaagi doona dowladda Soomaaliyana waxay xirtay ganacsiyo laga leeyahay magaalada Muqdisho sidoo kalena ganacsiyadaani waxa iska leh rag waaweyn oo magac iyo maamuus ku dhaxlay bulshada Soomaaliyeed dowladdu waxay ku sheegtay ganacsatadan iyo ganacsiyadooda in ay la shaqaysanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab xilli awaamir kala duwan ay soo saartay dowladda ayaan idin soo gudbin doonaa qodobadaasi kuwa kalena qaybtan waynu ku eegi doonaa hadduu Rabbi idmo balse aynu ku bilaabno wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta xukuumadda Soomaaliya Muqtaar Roobo Cali Abu Mansuur iyo ciidamo aad u tiro badan uu wato ayaa ka degaya magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiir Muqtaar Roobo ayaa lagu sheegay safarkiisa in uu ku wajahan yahay magaaladaasi sidoo kalena uu doonayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee haatan ku jira gacanta dagaalamayaasha Al-Shabaab in uu ka xoreyn doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu kaga dhawaaqay in uu xoreynayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee sanadihii la soo dhaafay ku jiray gacanta dagaalamayaasha Al-Shabaab sidoo kalena waxa uu hanjabaad iyo fariimo kala duwan hawada u marsiiyay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo uu sheegay in xilligan ay tahay xilligii laga xoreyn lahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidoo kalena waxa uu baaq hawada u marsiiyay dadka ku nool deegaanadaasi oo uu sheegay inay noqdaan sida shacabka ku nool gobolada Hiiraan iyo Galgaduud oo u kacay inay iska difaacaan sidoo kalena ay iska caabiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo uu sheegay in xilligan ay kula jiraan dagaalo adag sidoo kalena ay garab siinayaan ciidamada dawladda oo howlgalladaasi iyagu qayb ka sidoo kale waxa uu bogaadiyay wasiirku uuna sheegay ciidamo macawisleeya inay xilligan ka kaceen deegaano uu ku sheegay gobolada Shabeellaha Hoose Bay iyo Bakool sidoo kalena waxa uu sheegay in safarkiisu ay cidna ka hor istaagi karin sidoo kalena uu ka degayo markii ugu horeysa magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Cabdicaziz Laftagareen wararkaynu helayno waxay tibaaxayaan inuu arintani aad uga soo horjeestay sidoo kalena uu sheegay in xilligan aan loo baahnayn in wasiirka diinta iyo qaafta xukuumadda Soomaaliya Muqtaar Roobo Cali Abu Mansuur inuu soo gaaro deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya sidoo kalena waxa uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicaziz Laftagareen in arintani ay gadaal ka riixayso dowladda Soomaaliya oo uu sheegay in xilligan xiriirka ka dhaxeeya dowladda iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uusan wanaagsaneyn sidoo kalena lagu carqaladeynayo nidaamka iyo kala dambeynta ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicaziz Laftagareen iyo sidoo kale wadaadka wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Muqtaar Roobo Cali Abu Mansuur hore waxa uga dhaxaysay xurguf siyaasadeed sidoo kalena horeyna ninkani waxa uu doonayay xilka haatan uu ku fadhiyo Cabdicaziz Laftagareen magaalada Baydhabo isagoo musharaxa waxa ka soo xiray ciidamada Itoobiya muddooyinkii ugu dambeeyayna waxa uu ku xirnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xilli laga warhelay isagoo oo wasiir ah kadibna ka mid noqday wasiirada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wararka kale ee ka soo baxaya madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay sheegayaan in Cabdicaziz Laftagareen uu diyaarinayo ciidamo aad u tiro badan sidoo kalena uu sheegay in haddii howlgalo iyo sidoo kale deegaano la xoreynayo uu isagu ka xoreynayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya
markana haddii aynu eegno ra-iisul wasaare xamse cabdi bare oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxa uu magaaladaasi sidoo kalena uu ku arkay waxyaabo uu la maakaagay sidoo kalena waxa uu kulan ula lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed uu ka baaqday sidoo kalena markii lagu sheegay in xilligan ra-iisul wasaaruhu uusan doonayn inuu kulan la qaato ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Bare ra-iisul wasaare xamse cabdi bare xafiiskiisa xoga inuu ka helayno waxay tibaaxayaan inuu doonayay inuu kala hadlo arrimo ay ka mid yihiin ciidamada ku sugan dalka Eritrea oo dowladda Soomaaliya ay doonayso in dib loogu soo celiyo dalka si ay qayb uga noqdaan howlgallada ka socda gobollo ka mid ah Soomaaliya ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale magaalada waxa uu doonayay in uu xiriirada dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya haatan aan wanaagsaneyn in ay isku soo dhawaadaan sidoo kalena uu kala hadlo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed dhanka kalena haddii aynu eegno ra-iisul wasaare xamse cabdi bare iyo wafdigiisa oo ku sugan magaalada Addis Ababa waxa halkaasi ay kula kulmeen dhalinyarada 17 jirada ee ka qayb galaya koobka isreebreebka qaaradda Afrika oo uu sheegay waxa uu ku dhiirigeliyay in haddii koobkaasi ay soo qaadaan ayna keenaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu mid waliba heli doono abaalmarin iyo sidoo kale waxyaabo uu ku farxo ugu dambeyntii haddii aynu eegno dowladda Soomaaliya waxa ay xirtay albaabadan ay isugu dhufatay nootayooyin iyo sidoo kale xarumo ganacsi oo ay sheegeen in ay xiriir la lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab dowladda Soomaaliya hore waxay u soo saartay awaamiir iyo sidoo kale iyadoo sheegtay in nootayooyinka iyo sidoo kale goobaha kale ee ganacsiyada haddii lagu arko inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab in albaabada la isugu dhufan doono sidoo kalena ganacsatada iskalena ee la soo xiri doono wasiirka ganacsiga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid waxa uu fariin cad u diray ganacsatada Soomaaliyeed waxaana uu hanjabay in haddii ganacsiyadooda lagu arko iyagoo xiriir la leh ama sidoo kale calaaqaad la sameeyo dagaalamayaasha Al-Shabaab in si toos ah albaabada la isugu dhufan doono sidoo kalena ganacsatadana la xiri doono hadda ganacsiyada la xiray waxay gaarayaan ilaa 10 xarumood oo ku yaala magaalada Muqdisho sidoo kalena wasiirku waxa uu ku sii hanjabay in haddii saan ay ku sii socdaan ganacsiyada ay xiri doonaan dhammaan nootayooyinka ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xilligan waxay la kulmayaan ganacsatadoodu hanjabaadyo uga imaanayo dowladda Soomaaliya sidoo kalena Al-Shabaab dhankoodu iyagu ma yaro oo ay u hanjabayaan magaalada Muqdisho ganacsatada ku yaalana waxay si toos ah canshuuro iyo sidoo kale ay siiyaan labada dhinac dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab wasiirka waxa uu sidoo kale fariin u diray dhammaan hay'adaha ku shaqada leh ee gargaarka iyo sidoo kale inay bixiyaan macaawinooyinka inay gaaraan deegaanada laga xureeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab uu sheegay in xilligan ay ka jiraan xaalad nolol oo liidato sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in xitaa gobolada Soomaaliya ganacsiyada ku yaala nootayooyinka ay gaarsiin doonaan fariimaha iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka qabanayaan magaalada Muqdisho xogii ugu dambeeyay Quraat TV xilligan waa naginta